magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa si rasmi ah uga furmay shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya. shirkan oo lagu sii ambaqaadayo arrimaha la xidhiira doorashooyinka dalka soomaaliya iyo sidii si rasmi ah loogu hirgelin lahaa ayaa waxaa ka qaybgalaya guud ahaan madaxda maamul goboleedyada dalka soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka banaadir iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya. waxaase qadka skype-ka uga qayb qaadanaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ku sugan waddanka Turkiga, isla markaana ka soo daahay shirka inuu ka qayb galo maalintii shalana sheegay inaan shirka lagu casuumin oo uusan ka qayb galaynin. shirka ka furmay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo hirgelin lahaa ayaa waxaa ka wada qaybgelaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada kuwaasi oo hadda ku sugan shirka. shirkuna waxa uu u furmay si rasmi ah. wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qodobada ugu waaweyn ee shirka maanta looga arrinsanayo ay ka mid yihiin waxyaabihii u suurto galay kadib heshiiskii dhowaan ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. haddana waxaa laga sii wada hadli doonaa sida ay wararku sheegayaan wixii laga bedeli karo heshiiskii hore iyo waxyaabaha aan suurtagalka ahayn in ay fulaan. waxyaabaha lagu wado in dooda ugu badan laga yeesho ayaa waxaa ka mid ah in qorshayaasha ay wadaan maamul goboleedyada ay ka mid tahay in hal magaalo ugu qabto doorashooyinka dalka Soomaaliya, sidoo kalena la joojiyo in magaalada kale ee labaad ee hore loo qorsheeyey heshiiskana qaybta ka ahayd in doorashada laba magaalo maamul goboleed kasta uu ku qabto in hadda lagu soo koobo keliya caasimadaha in lagu qabto doorashada dalka Soomaaliya. magaalooyinka sida aadka ah ay madaxdoodu u doonayaan in aysan doorasho ka dhicin ama aan doorashada lagu qaban ayaa waxaa ka mid a maamulka Jubbaland oo doonaya Gado in doorashada laga soo wareejiyo isla markaana Kismaayo oo keli ah lagu qabto. sidoo kale maamulka Hirshabeelle aad waxa u danaynayaa in magaalada Jowhar oo keli ah doorashada lagu qabto halka magaalada Beledweyne laga soo wareejiyo. sidoo kale maamulka Puntland ayaa doonaya in magaalooyinka Gaalkacyo iyo weliba Boosaaso aan doorashada lagu qaban oo magaalooyinka Garoowe iyo Dhuusamareeb lagu qabto, balse maamulka Galmudug State ayaa weli ka cagajiidaya in hal magaalo lagu qabto doorashada, oo waxa ay doonayaan in magaalada Gaalkacyo iyo weliba magaalada Dhuusamareeb doorashadu ay ka dhacdo. balse Puntland madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa waxa uu doonayaa in magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso midkoodna aysan ka dhicin doorashada, maadaama Puntland ay doonayso in magaalada Gaalkacyo aysan noqonin magaalo ay Galmudug gacanta ku wada hayso. sidaa daraaddeedna haddii Galmudug lagu qabto doorashadooda qaybteeda labaad, ay muujinayso in magaalada labaad ee ugu weyn Galmudug ay tahay magaalada Gaalkacyo. sidaa darteedna aysan suurtagal u ahayn Puntland in magaaladaasi mustaqbalka ay gacanta ku sii hayso, maadaama la qorsheynayo in la sameeyo wixii ka dambeeya doorashadan hadda in maamul kasta xuduud gooniya loo sameeyo si taasi Puntland ay uga hortagto. waxa ay ka soo horjeesteen in magaalada Gaalkacyo lagu qabto doorashada Galmudug. sidoo kale waxaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani uu doonayaa in magaalada Boosaaso oo amnigeeda si weyn aan iskugu hallayn karin doorashada laga soo wareejiyo. sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa caqabad weyn waxa ay ka haysataa magaalada Baraawe oo ilaa iyo hadda maamulka uusan si rasmi ah ugu guurin taasi oo lagu ballansanaa maadaama ay tahay caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. in magaalada Baraawe loo raro maamulka ayaa hadda waxaa soo baxaya caqabada aad u waaweyn oo maamulka ka haysta in doorasho uu ka hirgeli karo magaalada Baraawe, isla markaana waxa ay doonayaan keli ah magaalada Baydhabo in lagu qabto doorashada madaxda iyo xildhibaanada la soo dooranayo. wada joogaan Muqdisho, marka laga reebo madaxweyne Guudlaawo ka maqan shirkaasna insha allah waxaa laysku wareysan doonaa oo laga arrinsan doonaa arrimihii bisha ah muddada bisha ahayd ee howlihii qabsoomay iyo waxa aan qabsoomin iyo waxa hore loogu soconayo. ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble waxaa ka go-an in uu had iyo jeer isu keeno oo qof kasta oo maaragtay tabasho qaba uu la fariisto geed gaaban iyo geed dheer u fulo sidii ummadda soomaaliya la isugu keeni lahaa isla markaana dalkan doorasho uu aadi lahaa. ra-iisul wasaarahana maaragtay arrintaasi muhiim gaara iyo muhiimad gaara ay u leedahay. insha allah shirkiina maanta waa u bilaabanayaa madaxda oo dhan oo ay kasoo wada qaybgalaysaa. madaxweyne Guudlaawana waxa uu kaga soo qaybgeli doonaa khadka fogaan aragga ee zoom. waxaan rajaynaynaa in shirkaasi wax wanaagsan ay kasoo baxaan ummadda soomaaliyeedna ay soo dhaweyso.